maxaa ka jira geerida madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn loo hadalhayay 24 saacadood ee ugu dambeysay? Wararka qaar ayaa sheegaya inuu dhintay, halka ay warar kalena sheegayaan xaalad degdega inuu ku jiro balse weli uu nool yahay. Haddaba sidee loo helay Ismaaciil Cumar Geelle? Muxuu si haatan ku sugan yahay geeri iyo nolol? Dowladda Jabuuti oo saacadihii ugu dambeeyey hawada ka saartay isgaarsiinta ayaa ka hadashay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay Geelle. ilo wareedyo madax bannaan ayaa warbaahinta xuquuqaal u xaqiijinaya ficilada ka socda haatan Jabuuti gudaheeda. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa geeri iyo nolol kan uu yahay madaxweynihii muddada dheer ka soo talinayay waddanka Jabuuti. Geerida Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn ay Soomaalidu u faafisay 24 saacadood ee ugu dambeysay, balse may jirin waqtiba waqtigii uu ka horreeyey ilo xuquuqaal ah iyo warar rasmiya oo ka soo baxay xaaladda caafimaad iyo geeri iyo nolol kan uu yahay madaxweynihii waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warbaahinta xuquuqaal ayaa u kuurgashay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sida loo helay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. 17-kii bishii Sebtembar ayaa madaxweynaha oo isu diyaarinaya, sida ilo wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen, inuu ka qayb galo shirkii qaramada midoobay. Xanuun ku soo booday iyada oo madaxa dhiig kaga furmay, iyada oo ay ilo u dhuundaloolaa sheegayaan carada madaxweynaha waddanka Jabuuti ee sababtay xanuunkan inay salka ku haysay isdhaafiyo siyaasadeed iyo hoos u dhac dhaqaale oo waddanka Jabuuti uu la daalaa dhacayay bilihii ugu dambeysay. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku jiray ICU-ga ama xaalad degdeg ah. Caafimaadkiisu markii uu ka soo reyn waayeyna waxaa loola cararay isbitaal military oo ku yaalla waddanka Faransiiska, magaalada caasimadda u ah Paris. Halkaasi ayaana lagula tacaalayay xaaladdiisa caafimaad tan iyo laga soo bilaabo 20-kii bisha Sebtembar ee 2024. xaaladda caafimaad ee la soo deristay madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa warkeedu uu dahsoonaa muddo ku dhow 2 toddobaad. 24 saacadood ee ugu dambeysay ayaase si weyn loo faafiyey xaaladda caafimaad darro ee la soo deristay madaxweynaha Jabuuti, iyo weliba inuu geeriyooday wararka qaar oo sheegayay, iyadoo ay xoog isu soo tarayaan wararka dhimashada madaxweynihii waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la adkeeyey ilaha laga ogaan karo xaqiiqada warkan ama sida uu rasmi u yahay, iyadoo nidaamka waddanka Jabuuti ka arrimiya aanay xaaladdiisu deganayn haatan, sida ilo wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiye. Markii ay xaaladdu halkaa marayso, warkaasina si xoogan u faafay, dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay arrintaasi, waxaana ay sheegtay madaxweyne Geelle inuu nool yahay, xaaladdiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay marka laga reebo juucjuuc yar oo uu ka dareemayo ruug ama addin. Haddaba maxaa nidaamka waddanka Jabuuti uu u qarinayaa Geelle xaaladdiisa dhabta ah ee haatan uu ku sugan yahay? Warkan isa soo taraaya ee si weyn ugu faafay Soomaalida gudaheeda oo 80% u badan Ismaaciil Cumar Geelle inuu geeriyooday, ayaa dowladda Jabuuti ay sheegtay inuu yahay mid waxba kama jiraan. Haddaba xuquuqaal ayaa ogaatay sababaha ay u diideyso Jabuuti in la ogaado xaaladda rasmiga ah ee uu ku sugan yahay madaxweynihii waddankaasi. ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya in 2 inan oo ka soo jeeda qoyska reer Geelle ay isku haystaan talada waddankaasi la wareegistiisa. Madaxweynahana aan ilaa iyo haatan war xaqiiqa laga hayn inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Marka laga reebo xubnaha qoyskiisa iyo dowladda xubnaha sarsare ee ka tirsan, balse wararka ugu badan ee haatan isa soo taraya ayaa ah 80% in aanu noolayn madaxweynihii waddanka Jabuuti, halka ay warar kalena sheegayaan inuu ku jiro xaalad degdega balse uu ilaa iyo haatan nool yahay oo lala tacaalayo xaaladdiisa caafimaad. ilo wareedyadii ugu dambeeyey laga helay Jabuuti ayaa sheegaya in labadaasi wiil ay doonayaan inay la wareegaan midkood talada waddankaasi, intaasi kadibna la rashaacin doono geerida madaxweynaha waddanka Jabuuti ama xaaladda caafimaad ee degdega ah ee uu ku jiro, si aan nidaamka iyo habsami u socodka dowladnimadu khalkhal u gelin. Hase yeeshee labada wiil ayaa ilaa iyo haatan aan ku kala bixin. Ma jiro war rasmiya oo laga hayo xaaladda rasmiga ah ee madaxweyne Geelle uu ku sugan yahay, balse wararka ugu badan ayaa sheegaya inuu xaalad caafimaad oo dhimasho u dhow haatan ku jiro. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.